waa suuqa Jimcaha oo ku yaala xaafadda Fatih ee magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Halkan waxa u soo adeeg doonta Soomaali fara badan si ay halkan ugu iibsadaan qudaarta ay isticmaali lahaayeen muddo ku dhow hal isbuuc. Haddaba waa sidee xaaladda suuqaani? Soomaali badan oo aan in muddo is arkin ayuu kulmiyaa suuqan Jimco ayaana ka kooban qaybo kala duwan. Halkan waxaa la keenaa adeegyo kala duwan, balse Soomaalida ayaa ah kuwa aad u iibsada qudaarta noocyada kala duwan. Ka Soomaaliyeed ayaa ugu soo tukaameysi taga xaafado aad ugu fafog halka oo suuqan ku yaalo. Mararka qaar kuwa ayaa u soo raaca gawaari si waqti hore ay u yimaadaan maadaama lagu gudo jiro xilliga qaboobaha dalkan Turkiga. Qudaarta halkan laga iibsado ayaana ah mid la isticmaalo muddo ku dhow hal isbuuc. Kuwani waxay ka mid yihiin dadka halkan u soo doonta qudaarta, waxayna iga sheekeynayaan sida ay u arkaan suuqani iyo la macaamilka ganacsatada u dhalatay waddankan Turkiga. Waxaan maanta soo aaday suuqa Jimcaha ay Soomaalida iyo ajaanibta kulliba ay isugu imaadaan, ay kulli kuwa ka wada adeegtaan qudaar, haday tahay haddii ay tahay hilib, haddii ay tahay saliid saytuun, waxyaabahaasoo dhan laga adeegtaa laga qaataa suuqan. Waana maalinta Jimcaha kaliya Soomaali badan oo halkan ku adeegayna soo arkaysaa. Laakiin waxaan dhihi lahay dadka Soomaalida oo waddanka markay joogaan inay nyaayo soo gadaan, inay soo gadaan basal iyo waxaas iska la weeyihiin. Laakiin markii aad imaado waddan qurbe ah waxaad ogaataa inay wax walba ay caadi yihiin. Marka ana waxaan dhihi lahay markii Soomaalida joogto gudaha Soomaaliya inay caawiyaan wax waliba ay ugu adeegaan aan jeclaan lahay, sidii ay waddanka qurbaha ay ugu nool yihiin inay xaq ugu noolaadaan aan jeclaan lahay. Middeeda kaleento waddankan hadda anaka haddii aan Soomaali nahay wax dhibaato nagulama hayo, waa iska adeegana sidii dadka ay u nool yihiin ayaan u noolnahay. Ana ayaan baa la yiraahdaa Ayaan Xamed. Suuq adeega maanta soo doontay Jimce ka Jimcaan imaadaa marka oo saa u adeegto yaanyo, baradho, limoon, wax walba dee dhammaan adeegyada oo basaarta yaala. Horta ilaahay maad iska la waan salaam iyo Shabeelle TV-ga ummadda Soomaaliyeed. Awalan suuqan suuq Jimca la yiraahdaa, wuxuu ku yaalaa degmada Fatih, gaar ahaan Aksaray, halkan duraagta Fidiqsaade magaalada Istanbul. Suuqan waa suuq qudrad fresh oo taalo maalin kasta Jimcaha, waxa yimaada dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilalba, dadka xaasaska meesha degan, dadka kale iska buladaaba, kulli anagu waxaan ardayda meeshan wax ka barata. Marka maalinta Jimcaha oo kale waa maalinta faraaqada leenay, ama aanu soo fasax qaadan haddaan hawl leenay, suuqa baan imaanaa, waanu ka adeeganaa qudrad jaban oo fresh waanu kaga adeeganaa. Maasha Allah, suuqan cid kasta way ka shaqaysaa, Siiriyaan, Carab, Turki, cunto qudrad fresh, qudraduna dee dhinac kasta way yeelanaysaa, liintii, basashii, xabuubtii, basashii, toontii, ay qudrado dhan qudrad aan garanno dalkii aan maxay aan ku arag jirin maalin ku aragno, maalin baan iska cunaa caloosha iga shubatayda. Marka ilaahay way mahadu sugnaatay dilkeed, aad iyo aad baan idinka nadiisaa. Markaan magacayga Miira la yiraahdaa, waxaan ku suganahay waddanka Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Suuqan waxaa la suuq Jimca ama baasaad saa u taqaamiya qudaarta noocyada kala duwan sida muuska, liinta iyo adeegyada kale. Suuqan wallahi markale noloshiisu way iska fiicnay, dadda way u jabnaa alaabta iyo waxyaabaha, laakiin hadda intuu doolarkii kacay iyaga ka yara horeysaba aad bay imika qaali u noqdeen. Suuqa Jimcaha waa suuq maasha Allah fiican waaye, soomaalida badana way ka adeegtaa. Markii laho qudaarta iyo maxaa la lahaa iyo dharka iyo wax dhan waa laga adeegtaa, waana suuq jaban, qiimis jaban yaa waaye. Marka anaad maanta xusu aadna inaan ka adeegano waxyaabo yarar ah sida guriga waxyaabo noo dhidhnaay, faraashada guri noo dhidhnaay, waxaasina ka adeegano boqolkiiba boqol uu ka fiican yahay suuqyada kale iyo markii loo fiiriyo dadka degan eriidan oo isbaashi. Wallaahi wax caqabad ma jiraan, only waa suuqa wax oo kaga duwan mala, only suuq waa suuq weyn waaye, waa la isugu imaadaa, wax ugu duwan qiimo goon uma duwan, wax goon ugu duwan ma jiraan, bas waxyaabaha aad rabtid bas aad ka wada helaysaa meeshaan. Bashiir Cabdiqaadir, TV-ga Shabeelle, dalka Turkiga.